السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو وناكسن إذن أهانتي مداوة ديال ميرول بادا دونك كجوكتان يسي والبو إنو مقليسان كسو دوا دا مركل يبرامج غارة إنو كي يقدونو فرحدي يقور كي ولي بغسة فايدة بدن بالسا إنتا أنو قدو كلم فضلن هديات كميتا أسحاب تنو عصب فضلن سبسكراب سار فرنا على مدى قنبلا الكتقنين تا سيادو أشور بحين ولي بهالكان سوق لنو Loshenu, waxay bilaabatay anagoon is aqoon waxaan ku dhalanay meel kala fog waligeen ismaan arkin balse awoodda Allah ayaa duugyadan ugu kulmisay aragtideeda koowaad waan ku farxay anigana sidoo kale aad bay ugu farxday ka helitaan iyo jacayl fara badan kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursano aan mid noqono haddaba waxaa muhiim ah noloshaasi dhabta macnaheenu inaan wada garano guurka kadib waxa imaan kara waxaan u baahannahay waa inuusan fashilmin guurkeena iyo balanta aan Allah la galno ah inaan isku baari noqono guurku maalinta uu dhacayo dadku way faraxsan yihiin balse anigu waan murugaysanahay oo waxaa la isaaray mas-uuliyad aad u weyn oo ah qof aniga nafsadeed oo kale leh inaan u ahay adeega ama shaqaale waxaa waajib igu ah inaan meel saara waxay xiran lahayd waxay cuni lahayd iyo wax walba oo farxaddeeda ku xiran tahay taasna aad ayay u adag tahay waana midda badan ay ku fashilmaan ragga qaar waxaa ii furan hal wado ah inaan kaa dhigtaa xigaal sida indheyga oo kale ah oo aan wax ku arko middaas oo ka dhigan inaan ahay ruux aan la'aanta shaqayn karin sababtoo ah in la'aan lama shaqayn karo waxaan u baahanahay afar waxyaabood inaan helnaa كو صبر لبو غوان سدح نحريس افر حل صبر وينن كو صبرا مركات ديباتي سنتاي سيدا مركات اورك ليدهاي مركات حناق سنتاي اديغانا ويند اي صبرتا هليدا ان مروغيسناي اما ان حناق سناي سدح دينا وسنو ايمان انقلاف غوان وينو غوركين وهادا ميد ان كبربوريني سفودود غوان كين وينو نقضن دونا ان ان كلا تغين الا غيري ام ديمشن كلا غيسمويه naxariis waa inaan isku naxariisanaa si allah inuu naxariisto khaasatan markaad xanuunsan tahay marka aan labadeena xaalad dhib aan ku jirno waa inaan isdareensiinaa naxariis taasoo ka dhigan jacayl aad u weyn inaan isku qabno xal waa inaan xalinaa wax walbo xumaan ah oo dhexdeena ama familkeena soo dhexgalo si wadajir ahna aqli ku dheehan tahay si aan u ilaashano mustaqbalka ifaayo waxaa maalinta guurkeena kuu ballanqaadaya inaan kuu noqonayo sidii qayb jirkeega ka mid ah oo aanan ka maarmin adigana aadan ka maarmi karin nolosheennu waxaa muhiim inoo ah farxad inaan isku qanacsannahay waxaa kaloo muhiim ah waalidkan dhalay ee intaana soo gaarsiiyey waa inaan ku dadaalnaa farxaddooda oo aan daqiiqad walba madaxa inoo saarnaadaan si aan u helno caruur baari ah hooyaday waa sida hooyadaada oo kale waalidka waa inaan u noqonaa sida diinta islaamka nafartay waana hubaa inaan ka soo baxayno aan dayaci doonin insha allah dhabtii nolosha hadafka aad ka leedahay waan kuu garab istaagi doonaa ilaa aad soo taabato meeshaa diigsanaysid aniguna ma dhaqaaqi karo la'aantaada waa inaan gacmaha isqabsanaa si aan u jabino derbiga ku xindaaban waddada mustaqbalkeena waxaa idoo muuqdo nolol iftiimaysa oo guri aad u qurux badan hooyo aad u qurux badan dhex joogto iyo aabo bashaash ah kuwaas oo gacmaha kaayo caruur indhahaaga ila dhacayaan afkoodan aan ka soo bixin hadal xumaan ah ilaa wanaag maahe subixii salaadii ayaan kuu kicin doonaa markaan tugadan waxaan u cararayaa shaqada anigoo hamigaygu yahay inaan familkayga taageero inta aan shaqada ku gujiro haddii aan helo fursad yar waan ku soo wici doonaa anigoo rabo inaan xaaladda gurigayga ogaado markii aan shaqada ka imaadana waxaan ku saacidaa sidii waxaa loo baahan yahay oo aan u dhammaystiro muddo kadib caruurta quruxda badan ee aan wada dhalno ama dhinac adiga kaaga eeg dhinacna aniga eeg ayaan u ballanqaadi doonaa si wadajir ah inaan u tarbiyeyno oo aan farxaddooda ka shaqeyno labadeena qofkii fursad u helaa caruurtaasi inuu ku dadaalo si berito aan u helno kuwii aan harsano waxaan jeclaan lahaa inaan aragno soomaali sidaas samayso oo aad ku maasantahay daawada haddii aad daawato muuqaalku waa kaaga mahadcelinaya waqtiga aad gelisay barteena youtube-ka tim zaki waana barteena waana baraha bulshada bartaan ku leenahay daawada misleedaa bar kale ayaa jirta waa maya halkaani aniga adiga io dhammaan ayaynay wada dhaheysaa hana ilaawnina tim zaki subscribe saarto mahadsanidiin.